qaban qaabada soo dhaweynta wafdiga ballaaran uu gaabinayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan si weyn lagu dareemay kan oo ah degmada Wasiil ee gobolka Mudug mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka yihiin xildhibaano wasiirro sanatarro maamulka gobolka Mudug kan degmada ayaa halkan soo gaaray iyagoona ay socoto qaban qaabada ugu dambeysay wafdiga madaxweynaha ayaa markii soo gaaray degmada Wasiil booqan doona xarumaha kala duwan ee ciidamada daraawishta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin degmada Wasiil halkan oo sanooyin ka hor kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen Wasiil maanta waxa ay marti gelinaysaa dawladda federaalka Soomaaliya dhamaanteed oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda ayay marti gelinaysaa waxa kale oo u mahadcelinaya wasiirada iyaguna iyo xildhibaanada sida qaaska iyaguna iskaga xilsaaray abaabulkaas in madaxweynuhu halka yimaado madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go'aanka uu qaatay oo ah in uu yimaado Wasiil oo taariikh ah oo ah halka weligiisba madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya hor iyo dib uusan imaanin kusoo dhiiraday maanta inuu yimaado annagana taariikh bay noo tahay waana ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad baanan uga mahadcelinaynaa waana ku mahadsan yahay madaxweyne waxaan leenahay soo dhowow waa dalkaagii waa deegaankaagii kugu faraxsan kusoo dhowow baan leenahay wasiirada sidoo kale kusoo dhowaada waana mahadsan tihiin Wasiil laba sano ayay difaac ku jirtay sida aad sheegtay maanta waxay uga dhigan tahay Wasiil waa qodob taariikh ah waxayna uga dhigan tahay inay ammaan tahay in maaragtay ay guuleysatay inay aad u guuleysatay bay uga dhigan tahay cadowgii waddankan kusoo duulay ee khawaarijta inay ka guuleysatay oo weliba gobolka dhan uu ka guuleystay Wasiilna si gaar ah u guuleysatay maadaama uu madaxweynuhu imaanayo saaka halka waxaan u nimid madaxweynihii dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa halkan saaka imaanaya oo kusoo dhaweynayna aad iyo aad baan u faraxsanahay inay saaka halka soo gaaraan marka saaka waa farxad aan la qiyaasi karin waa Wasiil iyo farxad aan la qiyaasi karin dhammaan saraakiishiina waa kuwa garbahayga jooga culmadiiba joogta lama kala maqnaa farxad baan isugu yimid maasha allah saaka waxaan ku soconnahay degmada Wasiil waxaan qabanqaabo ugu jirnaa iyo soo dhaweyn madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo rajaynayna saacadaha soo socda inuu soo gaaro insha allah waxaan u diyaarsanahay inaan soo dhaweyno gacan kuna soo dhaweyno waan ku faraxsanahay hadaan nahay shacabka reer Wasiileed aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu noo yimaado maanta muhiimad bay noo tahay hadaan nahay reer Wasiileed maadaama Wasiil ay tahay meeshii laga bilaabay difaaca gobolka Mudug waxa weeye gobolka Mudug dhan looga bilaabay ama Soomaaliya dhanba difaaci looga bilaabay degmada Wasiil in cadowga looga diro ka mid tahay muhiimadana ay siinayso maaragtay inuu yimaado sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo yimaado maaragtay degmada Wasiil sidoo kale waa madaxweynuhu meesha ugu horreysay ee gobolka Mudug degmo ka mid ah uu ka yimaado waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha waan ku faraxsannahay runtii farxad bay noo tahay inuu maaragtay madaxweynuhu dal qaranka degmada Wasiil maanta uu soo booqdo maanta waxaan isugu yeelatay degmada Wasiil sida loo soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shacabka reer Wasiileed waxay maanta u taagan yihiin hadday yihiin odayaal culumo dhalinyaro indheer garad inay soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa halkan sidoo kale diyaar ku ah ciidanka daraawiista Galmudug ciidanka macawisleyda degmada Wasiil iyo nawaaxigeeda deegaanada hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaanan ay Wasiil ku yeelatay magac iyo mansab difaaca qawaarijta soo weerartay gobolka Mudug ahna meesha isha ah ee gobolka Mudug u noqotay difaaca dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baray in wax la iska difaaci karo waxaan rabnaa insha Allahu Ta'ala in madaxweynaha Soomaaliya si habsami leh maanta aan ugu soo dhaweyno degmada Wasiil wax ay moontahay Wasiil iyo baahiyaha Wasiil ka jira iyo deegaanada hoostaga iyo gobolka Mudug annagoo ah degmo ku caan baxday waxa weeyaan soo dhaweynta iyo qiimaha
madaxweyne Soomaaliyeed uu leeyahay walaalayaal saakay oo degmada Wasiil aan joogno ma sha Allah farxad baynaa tahay hadaan ay culimada diinka iyo dadka shacabka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka maxay yeleen madaxweynihii mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka noo iimaanaya insha Allah bil kariim waan ku faraxsanahay sharaf iyo qiimo iyo karaamo inoo tahana ma sha Allah taala annako dhamaan dadka isku duuban ba saaka madaxweynaha soo dhaweynayna culimada diinka oo ka wakiila tii magaalada Galkacayna kimin maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ku suganahay degmada Wasiil oo ah magaalo qadiimiye waxaan halkan loo taagan yahay mar dhamaan shacabka uu taagan yahay in la soo dhaweeyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ay noqonayso markii ugu horeysay uu yimaado magaalada Wasiil oo dadku ay u taagan yihiin dadka shacabka ah halkaasina madaxweynaha lagu soo dhaweeynaayo dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan magaaladaana way camiran tahay waana taariikh runtii madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horeysay maanta uu booqanayo ama uu iimaanayo magaalada taariikhiga ah ee Wasiil gacmo furan ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweeynaya dhamaan madaxda iyo saraakiisha kala duwanaad iyo dawladdii heer gobol iyo heer degmo way ku sugan yihiin ka dhamaan marti salaadinta oo maanta isku timid degmada Wasiil ayagu u yimid inay soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ugu horeysay markii ugu horeysay degmadan uu yimaado oo soo gaaro runtii bulshada reer Wasiileed iyo shacabweynaha gobolka Midugba maanta uma kala maqna soo dhaweyntan madaxweynaha waana ku faraxsanahay waana soo dhaweyn aan dhihi karo taariikhiyan ah runtii reer Wasiileedna u ah reer Midug iyo Galgudu iyo Galmudugna u ah anoo maanta joogna degmadii Wasiil oo fudud badan ugu soo socota guul iyo hambal ay noo tahay waxay ka turjumaysaa gobolka Midug inuu nabad yahay waxay ka turjumaysaa Wasiil inay nabad tahay waxay ka turjumaysaa in la guuleystay bay ka turjumaysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka wasiirada xildhibaanada dhammaan odayaasha dhaqanka ka soo qaybgalayaasha kusoo talagalay in ay arintan maanta ay ka soo qaybgalaan oo gobolka degmada Wasiil ay yimaadaan waa ku soo dhaweynaynaa soo dhaweyn wanaagsan baan ku soo dhaweynaynaa guul iyo farxad bayna noo tahay waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud naloo sheegay hadda warbixinta ku hayno inuu soo gaari doono maanta nasiib wanaag waa madaxweynihii ugu horeeyay na soo gaara ilaa madaxweyne badan oo dalka soo maray madaxweynihii ugu horeeyay na soo gaaray aad baan soo dhaweynaynaa ayadoo baahi loo qabo baahidaas xagga cadawga qawaarijta dhibaatooyinka jira xagga mataqaanaa abaarta mataqaanaa xagga sixir bararka marka waxa weeyaan wax kale ma leen soo dhowo madaxweynaan leenahay maxamed cabdullaahi cd warbaahinta dalsan degmada Wasiil si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta